ciyaaraha kale oo dadka markay ciyaaraan intaysan ciyaarin ka hor training ba usoo qaataane ciyaartan training se loo soo qaadana inta maal isku broweena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waad idin salaamay meel walba caalamka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay ku soo dhawaada channelkayga It's Amin. Haddaad ku cusub tahay channelkayga, fadlan subscribe fiisaar, hana ka hilmaamin inaad ku qabatid gambaleelka, waayo gambaleelka haddaad taabano waa ognahay waxaan noqonaynaa daawadaha u horeeya muqaalada ee soo socda. Mahadsantihiin. Okay, maanta waxaan idin wadaa muqaalkaasoo ah oo very interesting waaye, weligeyga hadda ka horna ma arkin. Waa ciyaartaasoo ah ka duwan balooniga, boxinga iyo cricket, ciyaaraha kale uu ku duwan yahay midan, waayo waa ciyaar oo nooc kale ah oo qaab kale ah. Mar umaleynayo ciyaartan inay maskaxdiina marnaba kusoo dhacda. Dhammaanteena waan aqaanaa ciyaarta la yiraahdo buleebul, soma ahan waa ciyaar Soomaali aan ku ciyaarno oo qofkii nambarkiis keena oo u gembinaysa soma ahan. Waa inta ayaa la isku dharbaaxaa, balse ciyaartan waa ciyaar qaabkaas ah, balse wuu ka duwan yahay meesha annaga gacmaha aan isku dharbaaxno ayaga inta ayay isku dharbaaxaan. Aan daawano marka hore, kadib ayaan ka hadlaynaa iyo qaabku ay u reeyaan iyo qaabku ay tahaybo aan aragno. Marka hore, okay, aan saa wada aragnay baa dhaca, shilin baa la tuuray qofkii bilaabi lahaa, balse labadood haddii la isku agdhigo khiyaano cad waayba. Tan ninkan feeriisa lagu dhan yahay waa ujeednaaya, iyo midda kale maskiinka ilaah buu u qabaa, kaase aan aragno horta. Ciyaartu weba socotay, already weba dhammaantay, la taagan yahay ninkaana reeyay kulaa. Qaabkii uu reeyayna ma qof ninkaan ma isdhiibin. Waa markaan in dhahay waa ciyaar qaab kale ah oo nooc kale ah, xitaa waa fahmi la'ahay qaabku uu reeyo. Haddaa ininka fahamteen please hoos igu soo qora, waayo ani waa fahmi la'ahay. Haddana waxaa la yaabanahay ciyaartan ma ogtahay qofka markuu balooniga ciyaaro training oo soo qaataa, boxing markuu ciyaaro sidoo oo kale training oo soo qaataa, ciyaaraha kale oo dadka markay ciyaaraan intaysan ciyaarin ka hor training ba usoo qaataane ciyaartan training se loo soo qaadana inta maal isku broweena. Mogolay iyo waa ognahay marka ciyaarta la ciyaarayo dhaawac u gembine, tan ma ogtahay, tan gembis dhan ma lahano, isdhiibay walaal. Marnaba isku dayn in ciyaartan ciyaarto in qofka walaa markuu
xaasidnimada ciyaarta ma laga soo bixi karaa? Ilaahana lehe. ciyaarta waa bidhamaatay, waa buu faraxsan yahay kulaa ninka dhar baaxay maanta dhan asiga maba ahanbe. Okay, kii haddaa tirayna soo laabtay feerowina asiga mo asigan filay ahaa. Haddii aan ahaan lahaa mana galay dheeshaan, haddii aan ahaan lahaa taas lagu dhuftaa inbu soo noqon lahayn baa isdhiibi lahaan ku dheh. Feerweyna xaasidnimada ka batay buu ujeedaa dadku ku feerweyn yahay mo naxariiso. Ayga gardar maxaa u geystay buu ujeedaa ma ninka feerweyn waaye ma aad tiraad waran oo ila ekle ma ii keentaan. Okay, haddana asli reeyay. Okay, muqaalkeena maanta halkaas buu ku ekyahay. Waa idinka tagaya, fadlan haddii aad ku cusub tahay channel-kayga subscribe buu qabo. Sam mar hore ban dhahay ana ka helmaamin inaad ku qawatid gambaleelka. Fi amaanillah.